en weligeey intaa noolaa isma <laughs> dhihin jeceel dartiisaa la ilmeyn doontaa iyo aamin uguma kalsoonid miya qadarin iomaeysid miya agtaada maxaan ka ahay hadalladaas sarqiista ah waa kuwa gabdho badan maanta noloshooda mugdigeliyay haddii aad qof jeclaanaysid jeclow qof qalbigiisa la dhaawacay waayo uu yaqaanaa xanuunka uu leeyahay dhaawaca lagamanayaa inuu ku dhaawaco laakiin taasi waxay aheyd beentii ugu weyneed aa nafsadeeda ka dhaadhacsiiyey dadka qaar baa noloshaada waxay u soo galayaan inay ku baraan

salaamullaahi calaikum waraxmatullaahi wabarakaatu mudanayaasha qiimaha iyo qaayaha badan dunida meel kastoo aad joogtaan si walbood noo daawanaysaan kusoo dhawaada waraysi qaas ah oo gaar ah oo si hersara loo soo agaasiima islamarkaana loo soo diyaariyey oo aan caawo la yeelan doono ayaniita oo ah qof caanah baraha bulshadana caanka ah islamaraanaqcanimada waxaau dheer inay tahay aliey dhanka saxaafada oo ah gabadha keliya ee saxafiah ee wadankan maleeshiya nala joogtaa waraysigan waxa uu taawan doonaa dhinacyo badan kuwa aad idinku qalbiga ku haysaan kuwa aad tabaysaan oo jawaabihiisa aad u baahantihiininaad heshaan iyo kuwa kaloo aniga iyo gaarba insha allah marka hore aan soo dhaweeyo ayaat soo dhawobal marka hore waa dhawahay aad i aada u mahadsantahay saxaaf waa idin salaamayaa adigii asxaabta dhammaantiin وهي هاي اه صحفيين تمر كي وذا ما نروح على يري وحواي برجيش وكلاقاتان yeah. عاوا حنرجعنا يا إني سن برج جاقا هذا اه بل تا بالمركز هراء سوماليد وبدن كيد وحاي كوي قانين عياني تا yeah. وهاكم عياني تا ما جعوا سدحان هكذا كل رطين نلاش هذا سك قابن باليوشة مجعوا <applause> سدحان وعيان عبد الله أحمد وحنقول شيء سوماليا قاستن مقدشة waxaan ku dhashay degmada yaaqshiid gaaraan xaafadda sugbaad waxaan kusoo barbaaray xaafada towfiiq dugsigegii hoose iyo dhexi sarab waxaan kusoo dhammeystay muqdisho waayahay soomaalidu faarka aad bay ugu cabsadaan markii la weydiiyey taariikhdooda kooban sanadka kuma daraan waxay yiraahdaan waxaan dhashay meeshaasaan ku dhashay waxaan kusoo barbaaray halkaas iyadoo muhiim ay ahad in laga bilaabo waxaan dhashay kun sagaal boqol labaatan iyo lixdii unsagaal boqol koogi

ila waa sax aadbaad ugu saxantahay waayaha ayanita naadana nol wana w ian yaawnwkoranyaaadi lagu wadiya maxaa ku fiican tahaymaantawayaab u ianaay bulhada ku taageerta ee kuaawataee jechorta maantii waxaa jira waxyaaba fara badan oo aan ku wanaagsanahay w midda ugu muhiimsan ama midda ugu fiican oo ania nafsadeeda ka jeclaadaa waxay tahay waxxurinta

dhankaasaiga fiica walale lakin kuwaaan hooyada xataa mararka qaar usameihooyo dhamaystiranaee dhankastaba jaceyl badanae dhool iyo dhalaal dahabee dayaxaan dhaceyninay ifka kalgaceyl dhabaan kuu hayaa mana dhima anaa ku dhex nool ala saadu dhoortay nafteeda rabigay dhibkaaga ilaali weliga aha mudan ciil weligaaha mudan caay weligaaha mudan caro calooshii carabkii afkeygan duca kaaga cureeye caadilkay dhi matuso adaa adduunka i keenay adaa ifka igu barbaarshay adaa uurka igu qaaday adaa oogada i saaray adaan araxda ku gooyey adaan dhiigaaga jiqay os lagu qabobahoos lagu qabobahoy dugsi lagu hirtay hooyo xareed onkod biisay hooyo haliyey wiildhashaay hooyo hablihii heewadooday hooyo halkaan maanta joogiyo heerka aan kusuganahay qofkii ii horseeday mudnaantii haweenkay

adigudhaadaba aad hbsaaylahi <Öyle> dabecad waxaa jirto aan jeclaan laa inaan iska badelo maahan <camad. waan dabecadaa ladalimaa waan iska kee mar badanw jelaabadlouday uaal ahaan dabecada aan dibsada oo aan iska badelilaa marka hore in qof markaan isbarana amasaxaab ama walaalnimo ama xiriir wuuu doona haad inaa qofka si fudud a ku aamino si dhow ah usoo dhaweysto

مرقف كاسا اوتو فاي قلاس هادي حتى هشينا ما عدا بدلي سيد بل يوعي واتي تنقفك انا آمني سيد لا يا لا بد واجعلانها انا اسك بدشو معناها م... واحد ولجي ان ان ددك امينو معناها ددك مركان مركي هور امينو dib iga xumaada waxaan ka shalaaya aminaadii aaamiliy kalsoonidai aan siiyey iyo sida wanaagsan aanula macaamilayjemayainta badan markaa qof isku dhacno ama qof xumeeyo kalento boqolkiiba sideetan shan aa issaaro dembiga waxaana u sababeeyaa qofkaan hadii aan ansidaas la dhaqmi lahen ama ana soo dhaweysan lahen waxwalbaag m oaaia yeela minaa nafteedaaaasa qaladawaayaaynia ma jiraa wakti aad soo dhaaftay oo ka mida waktiyadaadii tagi soo ma laabtaan annaga waa ogna horta ilaahayna waa u caddeeyey laakiin adiga aad jeclaan lahayd in dib laguga celiyo ya waqti waxaa jira oo mataqaanaa intaa hadda keli noolaa la dhihi karaa intaa faamilihii ka soo maqnaa waqti waxaa jira aad i aad i ugu fiicnaa hadii liisoo celin lahaa dib waxaa codsan lahaa inu iiso laabto bo wuxuu yahaa sanad farxadeed sanad qurux badan ya sannadkii ugu farxadda badnaa inu ahaa rajeyna haya ninta waxaad sheegtay arimo keliya ka hadashay waa sax familka alow dadkaaga ehelkaaga ay joogaan haddana keligaa inta jooga sannadka labada kun laaadiyo labada cidna kuma imaan dhanka hooye dhanka aabiy dhanka walaal iyo dhammaan ma noo sheegi kartaa sirta ku doogan o oo aad u leedahay waa sanadkeegi farxadda anadkaas wuxuu ahaa ogeedenba ama socal mediahse dadka inta badan ula socdeen adinkan aada la socteen waxaa jira qofi qo dhibaateeya sanadkii ka xakiiraa g yan aa ka dhaweeya riyadeeda ahayd inaa qofkaas yani o waa gartay aadaa u gartay barnaamijkaas inshaa allah su-aal ka mida qayb damba ku soo dari doona waaah waxaan soo mac salaameynay sanadkii labada kunsddexi labaatanka afar labaatankaan soo galnay insha allah wii afaro labaatanka dhici rabay waaay dhicidoonaan diga sanadkii tagay maxaa kuu qabsoomnd is leedahay sanadkii hore laba iyo toban bilood u ka koobnaa waxaan iyo waxaan iyo hawshaan ayaan qabtay maxay taay laahi orta waxaa aaminsanaay sanadkan inuu yahay sanadkii igu liitay dhan walbonkasto sanad walbo oo ku kordho waxuun baad ka faa'iideysaa waxunay ka naaqusayaan waxawaaye dhibta iyo qofna lama dhalanin sidaas oo ae tahayna keliya waxaan dhihi karaa waxyaabaha ii qabsoom waxaa ka mida inaan yan dadii a shalay jooga aanan joogin maskaxdeeda meeshay shalay joogtay meel kasii sareys inay joogto laakiin wa hadda taaban karo oo sa ubadan imqabsoo waxba kuma qabsoon sanadka labada kun iyo labaatankana waa sanad kuugu farxadda badnaalaba labaatanka mbarsm haddii aan sameyno ama isbarbardhig labadaas sannadood marka laga reebo dhacdadii labada kun koyo labaatanka dhacday ee natiijadeeda aah labada kun labay labaatankaar maxay kugu kala duwan yihiin adigu aaeuhaanadaa qof isa arxsaa oo iska aadnrmali caadiyan nool sanadka uad wuxuu ahaa sanad ah habeen walbooo kamid aan ku jiifanaya wixii aa qaban lahaa maalinta dambo laakiin sanadkan wuxuu ahaa sanad iska murugo badan iska xanuun badan iska dhibaato badan laakiin insha allahsanadaha marka laga hadlo xusuus baan dib u gocda ana waxaa lagugu xantaa inaad guur soo martay dhowr caruur aad leedahay saaali tobanka sana aadafuqila aad ku dhagan tahay si loo burburiyo

bal sanadkii labada kunddaaanka ee tagay hal shey oo aad soo qaladay sannadkaasi ayaa jaanis lagu siinaya caawo inaad dib u laabato oo aad soo saxdo maxaad soo sixlad waxaan soo sixilahay sannadka wuxuu ahaa sannad aan bartay qofkgu x qofkii labaad ee ugu xumaa nolosheeda aan bartay waaa dib umasoo baran lahn adi sanadkan dib lagu celin lahaa waa kasoo fiirsan laa ofkaa marlabaad ma baranlm je marlabaadbartoaxafiyiin ayaa iswaraysanaysa lataa micnaeedu maaha in laysku naxriisanayo a waaa tir qofki labaad ugu xun ee aan bartonoloshedaabaroqof ka ore wuu ahaa qofki dhibaat dhaawaca qofka labaad mayuu ahaa dhaawaca labukalyaadhaawao lagu geyyo jir ahaan iyo dhaawac lagu geyay qalbi ahaan

oo dib aan u kulanay oo ka soo baxday waliba anigoo aad u dayar maantased maalint iigu farxad badneed nolosheeda anaa hooyaa xanuusatay hooyaa dhaawacantay aitaa inmuddaa ku jirtay maalintii laga soo saaray maalin iiga farxad badan ma jirin waayaa mar laga soo tago soomaaliya maleesia intaa joogta maalint ugu farxada badanmlsia intaa joogay maalin aad u farxad badan ma arkin maalin oo aad kula weyn ma arkin waayahay maalintii kuugu muruga badneyd way somaliya ymalminaa kala qaado iyada ay u kaliftay baasha soomaaliya maalinti kugu muruga badnayd ok soomaaliya waxaa iigu muruga badneed maalintii hooyday dhaawacante kgu muruga badneydwaayaamalesamaleesia waa tira beel ayay leedahay waayahay labadakunlaad afarta ooaan haatan bilowgiisa ku jirno maxaa rajeynaysaa inaad qabato ama <emgly> kuu <um, um, qabsoomo um, ama um, aad uh, diiradda saarto insha allah walaahi sanadka labada kun afaraatan waxaa rajeynayaa inaan meeshaan maanta jooga aan ka tago oo aan hiigsado meesha aan rabo inaan gaaro waxaan jeclaan lahaa sanadkan <-sart> inkastoo xanuun iyo murugo iyigu bilowday haddana waxaan rajeynayaa inuu noqon doono sanadadii ugu wacnaa inaan waxbadan ka bedelo nolosheeda dadka kusoo biiraa inaan sifican iskaga fiirsado waxyaaasrajena

qof walba wuxuu kuula dhaqmayaa sida uu asiga doonayo laakiin way fiican tahay inaad dadka wanaajiso laakiin hasinin wanaag ka badan intuu qofka ku siiyo labdakunfni ma ku jirtaa qorshaha aga guur wallaahi horta ilaahayna balan buu noo dhigaa anigana balanaan leenahay ma ogi inay qadarta iska imaado laakiin ani ahaan ma mu jirto qorshaysan ma jiro qaangrjd anji argqamacnaha hadalkaaga oo duduuban waxaan u qaatay qof jacayl ma lihi xilligan masaasa oogaa u aao muuqaalkaan dad badanaa daawanaya ya waayahay janis a mar haddii ayaan tiri anigu ma lihi jacayl f soomaalida sa u yaqaaniinba waxaan weydiinayaa su-aal waxaad inoo sheegtaa shan waxyaabood doo aad ku xulan lahayd qofka aad nolosha la wadaagayso wallaahi waa su-aal wanaagsan qofkaan nolosha la wadaagayo waxyaabo fara badana ku xulan lahaa laakiin shanta ugu muhiimsan waxay tahay lambar an qofka aan xiriirka la wadaagayo waa inuu yahay qof muslima maadaama gabar muslimad ahayd taasi dood kama taagno لكن مسلمين ما ضالوا وكل بحضو قف شنتي الصلاة دكان عيو أفكي سيادن كيس اللي جنا إلهي أو ميرتي صود أضيع عيو قف حدون يا متقنا وضد قفل بو سنا عيو إيه قف البو متقنا لو ضق فوضى يعني إيجا إيجا سهجان سو so قف كدوس الصلاة دكانين نبي محمد صلى الله عليه وسلم حوداي على أحد الذي بيننا وبينهم أنا جي قالت المانطنور لحس الصلاة دواي فمن تركها فقد كفر

أي ود ود هذا إنه يتوسى كرو ولا يكره حان وسمين كرتا ما هي كرتا مهي ليست مهي أنا أنت عاد إيش أكت أيانيتها مهي ليست اي بال وح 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 أنسى ما يلا بدو خلا بدو خذ ما هي أختها أتا تن تن كتك

marka qofkii isla qab iyo kibir weyn il unbaa u dambeeyo maanta qof walbao anaga naga mid a uu jeclio iaa qabiilkiisa la amaano uu jecli iaa qabiilkiisa la buubuuniyo hadana ma jirto qof qabiilkiisa soo koriyey qofwalba hooyadiis aabii usoo tiritacabeel wax soo baray maanta dad badana qabiil dartiis waxyaabo qaldan samenay qof waba marwaa inu ogaadaa wigdayaan sanadkii tagay dad badan ayaad baratay kuwaad baratay oo aad ii sheegtayna waxaa ku jira kuwa dhaawac qalbiyan macnaha kuu geystay oo sannadkii labada kun laba i labaatanka farxaddii aad heshay kaa burburi wa sannadkan lasoo dhaafay shaqsiga ugu wanaagsanaa ee aad baratay oo markii aad bartay aad tiri alle lehee qofkan maxaadan mar hore u baran yuu ahaa

شخصي شخصي فأثنى سنة وها القف صا مش شيء كري ولي قفك كا سنة ذي سنة بلي وبدن بيه أم بعده برطي ولي مقياس كري إنه قف كا سوانيكسين كا لو جانا ورا مك قائد كري سو سو آخر بيادني دوره صح هدي له هذا صحة وبروبلم هدي له أدنو بروبلم هدي له هذا ريدوان سده حجنت صارك وسوق هذا في من عن لكن وااا قف آخر البدن صح فيني مثلا وليه وعلى جا هذا قف كا نعديه هيت بلايو markaasina heblaayo kale ama hebel kale uu xanaaqo aada umasanta waayahay waa kuma qofka kuugu dhow familkaaga marka laga soo tago hooyi aabo wallaahi horta familigeyga ani xiriir wanaagsana inaga dhexeeye walaalehe inkastoo ani waxaayla dhalatay dhanka hooyi aaba markaa kaadle walaalo badanaan leehay laakiin dhanka hooyi aabo waxaa ayla dhasheen lix sedex afar wiil iyo labo gabdhood

hooy <merely> <more> aaba laga soo tago waa asiga walaalkay ayaanla jk halkaana ka salaamayaa qofka lawaadna waa yaraankeena oo aduunka uga jeclahay oo asigana social media marka ku jirto familiga markay isku imaadaan xaafada dhanka abo wuxuun baa qofka laga sheeg sheega maaa marka waa sirteeda waay aooamagadhowdaalemay iyadoomay walaahi taas ma ku xulanin naxariistiisa wanaaggiisa inkastoo walaalahee dhan ay naxariistaan ay wanaag badan yihiin haddana asigaa ah qofka lambarwan mar walba iga fikiro ilaa yaraanteen ilaa hadda kurinshaheenana aad aadu weyn uga soo qayb qaateen yaninta yeah. daaadda aad ka soo baxday yaraanta oo xilliga kqaangaarka aad timid marka laysla barbardhigo itii yaraantaada a dheer aa badan tan dhankaan aad bay u yar tahay marka waxaan is leeyahay qalbiga wax badan lagaama soo dhaawicin oo markay ugu badato afar shanshan sano aad xiriir samayn kartaa hadday u badato inta xiriir aa soo samaysay xiriirkii ugu dheeraa meeqa ayuu soda lixbil maaaa mearunteegbilki ugu horeey gordhawu iska ahaa o kii ugu dhawaana kii ugu dhawaa wuxuu burburay befor maya meeku ahaa meequ ahaa mana kii ugu dheeraa lix bilood ayaad wada socteen kii ugu dhawaa meeamaalmad noqon ara orkiugu dambeey irirk ugu horeey iyo kiiugu dabeygu l irrk ugu horeey ugudabey lix bilood xiriirka ugu horeey uguna dabe si koofyad aa si fiican utoosiyee manaha waxna kama dambeyn axna kama horeyn ayay lamid ahayya ayaan inuu jeceelku ahaay maxaa ku dareentaadianiga wallaahi taas <muchos> wax oo hadda la soo koobi kara maahan laakiin jaceylka marka aan ka hadlayno kaleento tusaalahaan horta jeceelko waa wax jiro ayaanaha gaadin adiga markuu jaceyl ku haayo maxaa ku dareyntaa aniga maa joojiaahurdada araashin dhelmaku joojina anu oynay xataa cuna ano oynaya xataa raajin waa cunaa kaas ma ka kaftami raajinka maka kaftantid urda la-aan xanuun laykinaa sar la jiiftoo kalela kortoo kale a dhici kartaa weliga ma la jirata jaceyl dartiisa ha o marka jiradaas maxay ahayd in lagu diidaa mise in macnaha jacaylkat kugu bata iska xanuunsataa iska jiifatay in lagugu daadiyey in lixdii bilood aad sheegaysa ay soo gabagabowday maxay ahayd jiradaas aanigu juqayska <muchos> ma joojinayo waan wadayaa laakiin su-aalaha <muchos> kale ayaan markaan gudagalayaa <muchos> intaad maleyshia <muchos> joogtid aaa maxayhyd w ugu yaabka badnaa ee aad la kulanto oo xusuustaada aan marnabaa goinaahi <muchos> intaa maleysia <muchos> joogay waxad waxii ugu yaabka badnaa oo aanan xusuusteeda ka go'eyni waxay ahayd dhacdadii sagaali tobankii abril maaaaisku daydilkii su-aalahaan horey ayaan u gudagalayaa ayaan dhacdadaas haddii aad xusuusato waraysi ayaan kala yeeshay aad baad ugu hadashay magaalada aad baa loo hadalhayay iyo guud ahaan soomaalido dhan aa runtaa waxay kusoo gabagabooda bal in yar si kooban noogu sheeg qisada waxaan ogeyn iyadoo dhib lagu geystay oo dhibkaagii aada bulshada <laughs> usoo bandhigatay soomaalida idil ay ku kaceen laakiin <laughs> halkaay kusoo gabagabowday cidna kama hor haysa xage kusoo gabagabooday wallaahi horta ani muhiimaddeeda ugu weyn waxay ahayd qofka markuu dhibaato geystay inuusan si fudud uusan lskaga dhaafin ama uusan ku baxsanin soo dhibaato kalenta uusan u geysan ama dadka kale aysan ugu dayanin wuxuu kusoo gabgbooday inaa xabsi geeye kulliya qof iska xirnaanayanama jiro oo maanta dhan mar qofkii hadduu ciqaabtiisa maray meesha doonaa la geeyo ya intaas kusoo gabagbooday intaas kusoo gabagooyayaa nita marka hadda niyaddaadu waa sidee markii loo eego qofkaas o ibni aadamkaoo dhan dembi way galaan ilaaha dembi laga galaa oo cafiya dadka dembiga galana kuwa soo laabta ufiican mar haddii qofka uu soo laabtay ciqaabtiisa uu qaatay siday hadda niyaddaada u tahay qofka dhibkaa kuu geysay ma cafisay mise weli w waad u niyad xun tahay wallaahi horta wax dhacay waxba kama beddeli karno maadaama wixii dhacay aanan waxba ka bedeli karin mar walbana cafiska wax aad u fiican ah ani ahaan dhankeyga waan cafiye llaahu aba allah ku karaamha yaa dad badanaa jeclaa inay ogaadaan halkaay kusoo gabagabooday qisadaas meeshaas ayuu kusoo gabogabooday in wiilka uu maray dhibaataduu geystay shan <muchas> ujibaar ama qaladkuu geystay shan <muchas> ujibaar inuu maray xabsi galay waxyaabo kale oo aan rabin halkan iaa ka sheegay inuu maray laakiin ugu dambayn hadda wiilkii ayaan way cafisay isagiina ilaahay waa hanuuniyey waayahay su-aashaan bal markaan aan u gudbo yaninta haddii aad ka tagto waddankan maleeshiya wadankii ayuu noqon lahaa waddanka aad ee dooran lahayd inaad ku noolaato i ani waxaa jeclaan lahaa inaan ku noolaado warta wadankaiga soomaalia aad u jeclaan lahaa balse maanta inkastoo aysan maxquul aheen wadankaansaska ognahay dhibaatooyin fara badan ay iska jiraan waxaa jeclaan lahaa laba wadan baa jeclaan lahaa waa maraykanka iyo kanada kaasatan kanadanladadmaakuu joogo kanada iyo marekanka idniyma joogo labadalaaknmeesha caadia jeclaa lbiloodmu jiamajr ويا إيه إيه هي إيه إيه يعني سؤالها إنه سؤاله حقة تعبنا يو نك نلاشة إيه إيه منو شيء كرتا قيمها الحاجات بلو البكوه والله مرك أت في مل تاي مرك أقف شخصي تاي هذا قيمة أو كل بدنين بلو البنا وحال جوا قيمة قيمة كل دوين نكوه بحان إيه بلا رحنون بلا قار لك للسفر لكن عادي إنه لش عادي مرك أكار لأنه

noloshiis inuu kaafiyo guryo ma hissenin, ka dhisan karaa horta nolosha social miidiyaha marbuwaasi waa adiga sidaa u shaqaysatoo kalenta oo adigo dukaan furatay dukaankaas haddii aad xirto oo macaamiil badan aadan haysanin kolley waxba kaama soo galaayo markaa macaamiil badan aad haysatid oo waxyaabo fara badan a dukaanka ku soo kordhi sidoo kalenta kol bu waasaa u shaqaysato social miidiyaha labaduay dhici kartaa saa hadda sheega waaye waxaa jiro sometimes youtube aadan xataa kiradaada aanan ka bixi karintwajirokaddxatak bin karwybknuguda jirnaa weli aqbadi ugu weyned ee kaa soo gaarta dhanka yutubek wg xuadwalaahi youtubeka waxba caqabada hadda kalama kulmin alxamdulilah mar haddaad nafsaataada aaminsantahey oo waxaa soo gudbineysa aad adigku fanacsantahee عقبت كلو إن فيديو مركا دوب نصان وكل إنه فيديو كاه لابو إنه وحياة وكل إسكدا عن مويني ااا اه وح كل مجرى وعقبت هذا عن طبعا كرو كرو عقبت داس عقبت ما ايه حد السم حد والله يهرت مرك يرا وحياة وفر بدن فكر جرا جعلان جري لما روان وحيد إن عن نخطو فوتبال بايل a aadaan uu rajo weynaa aadaan u jeclaa inaan noqdo gabar ciyaaryahanad ah welibo laakiin markii aan arkay in wadankeena aysan lahayn gabdha ciyaaro kubada cagta aan weynaaday waxyaab maraau weynaada an jecla waxaa kamid inaa noqdo qof pablig speaker ah qof bulshada u hadasho qof hooyooyinka caruurta iyo dumarka intaba u hadasho waxyaabo fara badan oo maanta bulshada ubaahan waygelin in lagawageliya ubaahan taha yanujeedkeyga kaas adwagujeedkayoutube sidoo kalenta marka kusoo biiraye wuxa ugu muhiimsanaa ama ugu hamiga weynaa ayaa wa aheyd inaann la arkin hooyo dhibaateysano oyneyso gabar dhibaato lagu sameeyey inaan ka hadlo gudniinka fircooniga sidoo kalent inaan ka hadlo gabdhaha lagu qasbayo raga ka waaweyn waalidiinta iyo dadka caadigaba inaan siiyo an biirgelin yani, ama inaa siiyo mtqaa advice inaa siiyo it ma moodaa marka shaqada aad tiri waan usoo galay youtubeka inaad xoogaa aad ka gaabysay oo shaqooyinka aad ku mashquushay maadaama aad usoo gashay inaad la dagaasho gabdhaha la dulminayo gudniinka fircooniga dumarka lagu darayo ragga ka waaweyn gabadha la siinaya nin aysan rabin waxyaabaha badanaa kama aragno youtube-kaag arinkaa maxaa saba walaahi waxaa sabab waa isdhigi karaa dadka

markii aan ka hadla maalaayacni iyo jaalanj iyo waxaasa dad badanaa daawanaayo maxaa waay dadkaau yii allah u naxriista waa uu dhintay wanwaana wax sax saddex su-aal oo murakaba iskorsaarananuwed yardl model ku ah labo yaa kugu dhiirgeliya youtubeka saddex ma leedahay shaqa aan ahayn ama xirfad aan ahayn youtubek waa saddex su-aalood oo iskorsaaranan kowaad waxaa rul modlah hooyaday macaan هرت قف والبا ما أنت هو يدي سو جعل هاي هو يدي سنة وقال سن لكن أنا أهان وحأ من سنة هاي هو يدي إنك هو يدي أي في عين إن تاي هو يدي هو يدي أدونك ونكسن هو يدل قات احترام يجعل إيه يو إيه متقن وح والبا ما أنت الدين كل قن هذين نقطة وح والبا إلى ما أنت ولا ماستري الحمد لله كل موضوع وإيتها لكن أمم لنا إنا حتى سوري بين دونه حجعلنا إنا سيدا كل النقطة inacaruurteedaaan u koriyo inkastoo <muchas> aanan gaaran sida ayada iisoo korisay ama anaga noosoo barbaarisay sida ayada noogu soo sabartay inaan ugu samri doono inkastoo aanan wiligey aanan arkin hooyad qofka sabar badan waxaan leeyahay hooyo macaan adiga r model ya insha allah waan ogahay inaa wadada ila rabtay aanan ku soconin laakiin insha allahu tacaala waa rajeynaya inaa sidaad adiga ila rabtay inaan noqon doono talnabaadoo ah ayaa ku dhiirageliyo inaa hormar gaarto si lamida hooyade al halkan maanta joogiyo heerka aan ku suganay qofkii ii horseeday mudnaantii habeenkay aan ka jaqay horaadkee dhabta igu habeysay ruuxaan hadaaqyo ku bilaabay hadalkee nolosh hirgelisay i oodadeediioo jecleed hormarkeygaay huqda ila necbeedaladunka waxaad ku noolaataa farxad iyo caafimaad

o so... kadhigo lixda bilood oo soo laabtay mid kale hadadhiggurwalaahi horta waxyaaba fara badanoo waxaa jiro sidaa camal in laga hadla ee aadyaad u wanaagsan tahay horta ani ahaan sodohdee guriga waala degi lahaa sabaodod gurig uula degi lahaa waxay taha lambar n hadii aan ani sodohdee diido sidee aniga igu ogolaan doontaa wiilka aan dhalay gabadhiisa waxaad falata unbaa leedahay si lamid a hadii aan ani qofka xiriirka naga dhexey ama qofka oo aan xaaskiisa ahay aan jeclahay waa ku qasbana hooyadii iska daaya xataa qof walbo asiga wata aan jeclaado sababtun waxay tahay hadii aan jeclaan waayo hooyada asi soo korisay intaan la soo ekeysiisaani waxa arka aso sidaan u qurux badan macquulna maahan ina dhao hooyada marabi adina waa ku rabaaq وحارت سوسان وقرح بدن أنا قرح مجيد لكن وحكا وضع ها ويا ويا بالفرنك محكا من سنة لانك حاجي وكل هرات فرنك محكا من سنة والله يا فرنك وحكا من سنة هي إنه هرت فرنك ووح إلى هي سود جي ووح الأ لكن حلقة كمان ضم بستان فرنك بدن وح الصبابة لو ذا قفوا ذا أنا آدم سكوفا من

labo furinka gabdhaha oo ahaa waxyaabaha ay usoo gashay ayaanita youtube-ka gudniinka fircooniga la dagaalanka faquuqa dumarka lagu hayo in dumarka loo isticmaalo in wixii laraba laga samaysto haddoo kale ninaan maraykan ku imaanayo familka ma hubinayaan ninkaan h i v a ds muuqaba ninkaan kriminalba ninkaan mental miya ma waalin yahay ninkaan maxaa ma hubinayan waxaa lagu darayaa gabadhaa loo guurinayaa cawaaqib xumaa ka dhalanaysa or kadhalaayo wwalbaa ka dhalanayo waxyaabaa ayanita usoo gashay yotub ayua kujira barnaamij aa ayaa idinkaga dhigaya laakiin suaasha ugu danbeysa ee barnaamijka ayaan rabaa inaa aywediyowaa taabraandtahay elebritd tahay inagramaaga dad badanaa kugu xiran snapchat bostiyo kala duwanaa maalin kas sameysaa tiktoaagu kala kacsan yahay lscalmedtote ose waa inaa guriga joogtaa waxaanoo han waa joojinorta wax walbo waxaa laga hadlaa before guur intaanisguursan ka hor

horta dad badanoo waxaa arka instagraamka iyo islaamka waxyaabo fara badan ygasoo qorayooa soo qor adqo o wedyta d ak amsan jacelakaa qodob baa rabaa inkahadlo horta jaceelku waa wax jiro marna waa qaraar marna waa macaan qof walbana jaceelka wuxuu aaminaa marku asigu ku dhaco hadii uu ku guul dareystana wdaaajaceelk waa wxxun ad u ku guuleystna wd jcelwaa wax wanaagsan jeceelka bilowgiisu waa baqdin dhamaadkiisuna waa murugo raaxad waa int yaro dhesbadanaa gabdhaha qalbiga wanaagsan leh inta badan ma helaa xiriir wanaagsan hadii uu qof kugu dhah waa ku jeclahay yaysan ku gelin kalsoonin sad suaasha saxdaa waxa weye sabab iyo gormee waayo qof ma jiro dhib walba kula qaybsanay aanan ka ahayn qalbiga hoyad watig hore waxaa dhihijiray haddii aad qof jeclaanaysid jeclow qof qalbigiisa la dhaawacay waayo wuu yaqaanaa xanuunka uu leeyahay dhaawaca lagamanayaaba inuu ku dhaawaco laakiin taasi waxay aheyd beentii ugu weyneed aa nafsadeeda ka dhaadhacsiiye dadka qaar baa noloshaada waxay usoo galayaan inay ku baraan sida aad keli u noolaan lahayd waligee intaa noolaa isma dhihin jeceel dartiisaa la ilmeyn doontaa bes <muchas> laakiin haddii aan wax walba ogaan lahaa dhamaadkooda bilawga aa ka fiirsan lahaa nolosha waxay ugu kaliftay inaan ka sheekeeyo sheekooyin badan oo aanan ku fikrin inaan nolosheeda la kulmaayo oo dhankakale i diida sheekooyinkalejeclaaebanaaba maaha waxxu laakin o aamin iguma kalsoonid miyaa qadarin ima heysid miyaa agtaada maxaan ka ahay hadaladaas sarqiistaa waa kuwa gabdho badan maanta noloshooda mugdigeliyay marba hadii aad ogtahay qiimahaaga و ايكالوين إيكالو ينجرتان او من جرتها صعب هادي وقلسين ولا شادة هدي آل ولا شادة رفتيد إنه هرمك قرتيد وينات وحاول بعدي قد يبكون ليه وينات سكديسا تنقلنتوا and ما وحوها اوين وحوها على على سعنا على اللي هي سنين كلية نفس ده تجيب وفير هدي آل هاي وأدول نفسنا صبح هذا الحمد لله هذي إن أنا ردي أوقف aduun waxaanu joognaa labada qofood isjecel aanan isfahmin labada qofood isfahmysan eewalaaltinimokaheesqfqof aad jecesahay waa howl qofku jecelna waa hadiyad balse qof aad isjecesihiin waa hantn markaa iska hadlo qofna kuma qasbugso biirida nolosheeda qofnakabxitaana nolosheeda waaad ku imaada go'aankaaga iyo rabitaankgaa waxaakugu soo haegl goaankaaga iyo rabitaankaaga haddii aad maanta bixisina si lamida waxaad ku baxaysaa go'aankaaga iyo rabitaankaaga anigana waxaan kugu sii dhaweynaa gacmo furan waxaan uleeyaa hal mid kliya dibagusoo laaban qofka ku jecel ma ahan inuu afka kaaga sheega balse waa inaad ka dareentaa dhaqamadiisa ugu doqonsanna waxa inaad qof dartiis umurugooto qofkaas oo noloshiisaasigana unool farxad dhamaystiran inaad sugto qof aanan kuusoo socanin jeceelka maanta markaan ka hadlo ama aan dhaho waa maxay jeceel oo kalento jeceelka wuxuu yelan karaa waxyaabo farabadan o hadii aad qof jeclaanaysid jeclo qof arxadgelintaadaaramasuuliyadiisa murugadaada ara dhaawciisa qofkaas ku kalsoono ama xiriir iyo jeceeloo dhaniskasoo gabagabe qofka sidadhabaaku jece saag iad xumaan dembi sameyso qofka aan sida rasmiga ah ku jecelan wuxuu kuu dhiirageliyaa xumaan iyo inaad dembi samayso سو so, قفل بو ليه نفس داد دا جعلو لو لوا لوا أرين ايه, لو بو حق حن قفني ما داد دا. اه, ان دلقات كا جمر كا دم حويين يدبع دا حد داد دا مر كا دحول سطون ما أنت نلاش عن كنول هاي ينلاش عن وجه سوشيال ميديا وحندرين كرا إن أي لوا كلا تهاي so, سو سأقول نابو زقول له ذا وحلو دجا عشرة كدي منو حي كسي وحلقة قد امتحان بلسون نلاش امتحان بقاعدة سا كدي بعشر كسي نسا qof walbana waxaan leeyahay nafsadaada jeclow adduunka wax jeceella dhahaayo wuu jiraa laakiin anagaa uku dheerine aaa wait smeonwh sntcnt asugin qof aanan kuu soo soconiskuulka kow cashira ku siinayaa kadib imtixaan ayuu kaa qaadayaa laakiin nolosha همت عاري كقادة سكدي عشوك سينا سامية وهي هاي إنت أنا يعني كسر جب جبين يا موقال كن وهم موقال جارة أو ريسيا أو عن لي لنا يجي أيانية تا وحاعد سؤالي عن صوت القريب <سؤال> بقول <سؤال> كي بس ديت إن أنا كود التغي وقت جا أو كل على يا أوديت إن شاء الله وحنيدين بلن قادة يا إن برامج كري أو كهلا يا نواش نبت أيانية تي يوحي يوتيوب وسوقش إن أنا ندين صوت يا رين دون إسمار كان أنا ندين صوت بنتونا intaan ayaa muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa anigoo maxamed saciid saxaafa ayaa idila socodsiinayey waxaan ku wareysanayay ayanita oo kamid ah saxafiyiinta soomaaliyeed ahna xilligan yutuber caana oo wadanka maleysia ku dhaqan waxaa banaamijkan taabageliyey garab weyn nagu siiyay oo lexaad leh kl podcast studio oo kamid ah thebeststudtstvdrstudio in malasia Everyone or Halkan we really appreciate and we would like uh, also to say to you come to KL broadcast studio. This is the best studio I have ever seen in Malaysia. Bye bye.